بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ وضي الملك ستون دقد داون إنسان كسر دواء دوركي تلفيشن كيستار ودي كي من أي حرونت وتلفيشن كل أي هاي مجال ذا برع حرونت الجبل كتقدر وحناها دير ربيد ميدين ورمي دوناني جو عبد سمد علي أحمد قضى بضد دا وضي الورر كي جحلي جاني وجود دور كرونة مغلي دونتان وحكم ذا wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabatay kulan kor loogu qaadayo tayeynta waxbarashada ee Soomaaliland. Qoraabooba Yuusuf Jacaal oo kamid ah qoraayada Soomaaliland ayaa ka hadlay taariikhda 26 Juun oo ku beegan markii ay Soomaaliland xornimadeeda ka qaadatay dalkii Britain. Mid kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland waxa uu ku baaqay in la soo afjaro xisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Ceelaf weyn ee gobolka Sanaag. Telefishinka Star ayaa warbixin idin ka diyaariyay dhalinyaro hal abuura ku nool magaalada Ceregaabe xarunta gobolka Sanaag. Daawadayaal wararka dhanka amuuraha dibadeed maqli doontaan intay socoto xilitaaminta wareed ee telefishinka Starna waxa kamid ah dawladda dalka Mareykanka ayaa khubar u diraysa dalka Ethiopia khubaradaas oo ka caawin doona baarista qirxi dhawaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi. daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu door karoon imikii haatan u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan balse intaynan u gudagelinayno kuna sano qadar xayeysiisa.